كلو انا وانا الى انت ان با خيارتا هو ذا انا قلت صوتا و امر كلي و برامج كيني اي نو كوي غني حوغي او دن بي دلك دفع عالم كا قضب ذا برامج كا تقود دون دون تان هدو الله او دلو قلادنا وحا كم ذا ما ملك السومال الانو قرشيني اي نو كدو لغير لاسحانو دا كدبنا ما مل سيدو كلنا قراد دا وهاتن لفلي ان قرشها لسا loo deeyo masbeex u diray dad soo qabqabta hogaasi oo faahfaahsanayaan kula wadaagi doona dhanka kale maxaa iska bedelay safarkii xasan sheekh labadii bilood ee ku sugnaa magaalada loo samreeyay caasimadda galmudug iyo waliba sidoo kale la shabaab oo laga saaray keymaha cali foldere qodobadaasi ay qodob kale oo faahfaahsanayaan dul istaagi doona hadduu allah awood loo ogolaado surwada muqaalka siisa agree hadii tahay markii uu horeysay youtube ku soo booqato fadlan subscribe oo gambalelkana farakumaysanidiin aynu ku bilownay maamulka soomaaliland ayaa haatan waxaa qorsheynayaa inuu si toosa ugu duulo oogya laasaanood khaasatan ay isku hayaan xoogeysasi waxaa uuna sheegay muddo kooban in lagu soo abjariyo aragjaysada ka dagaalamaysa laasaanooda hadaba qorshahanu waa mid la yaab leh sidoo kalena xogaan baraha bulshada la wadaagin ayaa waxay noo sheegayaan ilo ku dhowdhow madaxtooyada maamulka Soomaaliland in haatan uu socdo diyaar garow ballaaran kaasi uu ku aadan qaabkii lagu ciribtiri lahaa aragixisada ka dagaalamaysa laasaanood waa sida ay sheegeen maamulka Soomaalilandna hadaba dagaalkan ayaa waxaa markaasi loo asteeyey in saddex jeer lagu weeraro xoogeysasi iyagoo haatan laga kicinayo dhufaysaha ay ka qoteen aagga ooga lana rabo markaasi la baacsaday ilaa inta laga gaarayo magaalada laasaanood ee xarunta gobolka Soola hadaba xogahan ayaa waxay noqonayaan xogihii ugu la yaabka badnaa ee kasoo baxa maamulka Soomaaliland hadaba daawad adigu see kula tahay qaabkee ayay macquul ku noqonaysaa in saddex jeer laga weerareysasi sidoo kalena la durjiyo iyadoo awood loo adeegsanayo muddo kooban la rabo in gacanta lagu soo dhigo magaalada laascaanood iyo maamulkeeda hadaba arrintaasi arrin sahlan ma aha waxayna u baahan tahay juhdi fara badan lagu baahan yahay juhdi fara badan si loo guuleysto hoggaansasi khaatumo hadaba dagaaladu way ugu dambeeyay halkaasi ka dhacay ayaa waxaa kasoo dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashada iyo dhaawac waxaana hoggaansasi khaatumo iyo uu sheegtay inay guul ka soo yeeyeen dagaalkaasi balse maamulka Soomaaliland ayaa haatan waxa uu qorsheynayaa inuu dagaal culus ku qaado hoggaansasi khaatumo isoo la jeeda ee noqoto howlgalkii ugu dambeeyay ee lagu soo ciribtiri lahaa hoggaansasi sidoo kale ciidamo tiro badan oo maamulka Soomaaliland u geeyay oogaya waxay ka dhigan tahay in lagu gol leeyahay inay ka caawiyaan howlgalladaasi iyo dagaalka haatan ku wajahan hoggaansasi khaatumo hadaba inay baraarugaan ayaa loo baahanyahay way ka feejignaadaan dhagarta maamulka Soomaaliland hoggaansasi khaatumo maadaama haatan ciidamo fara badanna og la keenay sidoo kale qorshayaal hoos hoose ay jiraan kuwaasi oo kana qidada dagaal ee haatan lagu wajahayo hoggaansasi hadeen kale wararka naga soo gaaraya maamulka Soomaaliland ayaa iyaguna waxay sheegayaan in haatan garaadada ku dhaqan SSC oo ay ka amar qaataan reer laascaanood amar lagu bixiyay in lasoo xiro kadibna lagu weeraro goobaha ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah shacabka laascaanood ee ku dhaqan magaalada ayaa loo diray hawshan iyadoo ka garabsiinaya ciidan markaasi ka qayb qaadanaya howl fulinta mishinkaas ee damacsan tahay maamulka Soomaaliland hadaba garaadka haatan la bartilmaameysanayo maamulka Soomaaliland kuwaamre in lasoo qabtayaa garaad shaamac iyo laba garaad oo kale kuwaasi oo haatan la rabay in lasoo qabto sidoo kalena saaxadda Soomaaliland la keeno balse tani ayaa xaaladaad u adag waxaana haatan howlgalo ka socda magaalada laascaanood ay wadaan ciidamo booliis oo ka tirsan hoggaanka SSC khaatumo waxaana dhammaan lagu amray ciidamada inay hubkooda dhigaan si magaalada ay noqoto mid amni qalna aysan u gelin dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqana hadaba garaadka ayaa haatan waxaa la doonayaa in weerar toosa lagu qaado iyadoo loo daadinayo gurigiisa sida ay sheegayaan xogaha aynu helayno waxaana ka qayb qaadanaya
dad shacab uu sahlaya ciidanka maamulka Soomaaliland inay soo galaan gudaha, sidoo kalena ay ka qayb qaataan qaabkii lagu soo qaban lahaa giraadada. Hadaba Cecilia Khatuma ayaa laga rabaa in howlgalladani maamulka Soomaaliland weli laasaanad u joogo inay gacanta ku soo dhigaan si markaasi falal amni darro aysan uga dhicin gudaha magaalada laasaanooda, balse magaaladu haatan waa ammaan. Waxaana ka howlgalaya hoggaan Cecilia Khatuma, waxaana haatan ay ku noolaanayaan nabad maadaama la iska saaray ciidanka maamulka Soomaaliland. Alaa maamulka Soomaaliland ayaa waxa uu soo maleegaa weeraro oo kaga cararsanaya hoggaan Cecilia Khatuma, halka damciisa ugu weyn ay tahay inuu dib ugu laabto gacan ku haynta magaalada laasaanood, balse ay u suurto gali laadahaya. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haatan dagaal adag kula jirta kooxda Al-Shabaab, kaasoo uu ilaamiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib doorashadii May ee sanadkii hore 2022. Madaxweynaha ayaa hadda muddo 2 bilood ah ku sugan furinta hore ee dagaalka, gaar ahaan caasimadda galmudug ee magaalada Dhuusamareeba. Haddaba maxaa natiijada daawada oo lay gaaray dagaalka Al-Shabaab 2 bilood kadib? Wasiirka hore ee amniga dowlad goboleedka galmudug Ismaan Ciise Nuur Taardhuleeda oo wareysi gaar ah siiyey wariye Maxamed Cali oo ku sugan magaalada Gurceel ayaa ka hadlayay arrimo ku aadan gulufka dagaal ee uu madaxweynaha ka wada Dhuusamareeba. Taardhuleeda ayaa shaaca ka qaaday in 2 bilood kadib aan natiijo weyn laga gaarin dagaalka Al-Shabaab, isagoo sababta ku sheegay in weli dhufays loogu jiro aagga magaalada Dhuusamareeb, taasna ay muujinaysa in aanay horey loo sii dhaqaaqin. Safarka madaxweynaha waxaan dhihi karnaa ma guuleysan sababay awgeeda. Guusha guuldarada waxaan ku qiimeynaynaa dagaalka lagula jira Al-Shabaab xaggee jooga maanta. Aniga waxaan isleeyahay safarkii madaxweynaha uu ku yimid 5-8-aad maanta meesha uu jooga ma aha meesha uu rabay madaxweynaha, ayuu yiri Taardhuleeda. Waxaa kale oo uu ku daray madaxweynaha oo Dhuusamareeb joogo in maanta uu dhufays ka qodan yahay oo difaac loogu jira Dhuusamareeb maaha Al-Shabaabkiisa. Maanaaduleedu hadalkiisa sii wata ayaa sababta ku sheegay in dagaalka ay fashiliyaan kooxda ka shaqeynaysa madaxweynaha, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in laga gaabiyo abaabulka ciidamada iyo shacabka ka qayb qaadanaya dagaalka haatan lagula jira kooxda Al-Shabaab. Isku xirnaan la'aan ayaa jirta tiimka dagaalka, uu wakiilka ayaana dagaalka sidii la rabay ugu jirin. Haddii ay tahay abaabulka ciidanka iyo haddii ay tahay abaabulka bulshada, waxaa jira daloolo waaweyna, ayuu mar kale sii raaciyay wasiirka hore ee amniga galmudugga. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo haatan howlgalladu xoogooda ay ku socdaan galmudug iyo Hirshabeelle, samarkaana dhul ballaaran laga xoreeyey walow, magaalooyinka qaar ay dib uga soo baxeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Dhanka kale, howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS ayaa sheegay in howlgal wada jira kooxda Al-Shabaab looga saaray keymaha Cali Fuldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isla markaana ka saaro in culus lagu gaarsiiyey. Hore saxaafadeed ka soo baxay ATMIS ayaa lagu sheegay in howlgalkan ay iska kaashadeen ciidamada Burundi iyo Uganda ee qaybta ka ATMIS ciidanka xoogga dalka iyo dagaalyahanada deegaanka ee Macawisleyda. War saxaafadeedka ayaa intaas ku daray in howlgalka uu daba socday maalmo uu socday weerar saf ballaaran oo dhulka iyo madaafiyaha, kaasi oo lasoo gebagabeeyey axaddii 1 Oktoobar si maleysiyada Al-Shabaab looga sifeeyey keymaha Cali Fuldheere. Taliyaha ciidamada ATMIS sareeya Guuta Sam Okidinga ayaa yiri keymaha Cali Fuldheere waxay si gaar ah sanadihii lasoo dhaafay u noqdeen goob istaraatiiji ah oo ay argagixisadu ku qorsheeyaan weerar lagu habto kuna qariyaan hubka ay ka mid yihiin baabuurta loo adeegsado waxyaalaha qarxa. Wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madax ATMIS Danjira Maxamed Alamin Suif ayaa u hambalyeeyey ciidamada isku dhaafka ee weerarka ku guuleystay. Waxaan bogaadinayaa dadaalada geesinimada leh ee ciidamadeena ATMIS iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ugu jiraan wiiqista Al-Shabaab. ATMIS waxaa si buuxda uga go'an fulinta qorshaha kala guurka Soomaaliya, kaasoo ku dhammaan doona in mas-uuliyiinta amniga lagu wareejiyey ciidamada amniga Soomaaliya, ayuu yiri. Sida lagu sheegay bayaanka ATMIS, ciidamada ATMIS iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadda gacanta ku haya farriisimihii la wareegay, waxayna ka sifeynayaan Al-Shabaab kuwan oo ku haray deegaano ku yaala waqooyiga degmada Mahadaaya ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli ka hadlin howlgalkan. Guushan ayaa ka dhigan in kooxda Al-Shabaab ay kusii dhawaatay in gebi ahaan laga saaro gobolka Shabeellaha Dhexe oo weli qaybo yar oo ka mid ah ay ku harsan tahay, isla markaana ku go'doonsan tahay dowdyaal. Muuqaalkan intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xigeenta aanu kulmi doono sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.